حسن داعي waa khabiir ku takhasusay arrimaha ciyaaraha ee gobolka Awdal waxa uu horeyn u ka warbixinayaa qab ciyaareedka xulka gobolka Awdal maatayeen baada radio tv maamulkeega ee dhalinyarta shaqalaha waxaan ogsoonahay erey kale mugla ay kaga jiraan radio horumarinta mujtamaa ama bulshada ama gobolka qasaan waxaan idinka warbixin gaaban inamada maanta socda ee u socda gobolka guud ahaan waxaan inamada ugu wanaagsana ee soomaar gobolka iyadoo niman haligii ay ku horeeyeen oo iyaga ka waweynaa hadana maanta waxa waxay kaga magacbadan yihiin iyagoo maanta isku jira dhalinyar ka daayir dhalinyartii hore ee gobolka soo safanaysay saad ogsoontiin jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la qabtay koob loo kala qabtay 7 iyo 7 7 bariga iyo 7 galbeedka 7 bariga 4 baa ka soo baxay 7 galbeedkana 4 baa ka soo baxay 8 waxa la isku keenay centerka Hargeysa een stadium ayaa la isku keenay waxaad maanta soo baxay oo 4 rubuc oo ku soo baxay 3 galbeedka iyo mid bariga hadana maanta waxay isku mareysa in semifinalka uu soo baxday mid galbeedku hadda taagan iyo 2 saaran oo midan ay bari tahay midan ay galbeed tahay marka maanta gobolka haliyadu ciyaarayay haday tahay kubada cagta haday tahay ta kolega haday tahay atlantikada ciyaaraha fudud xasan sidoo kale mar aan wax ka weydiinay hadahaynta bulshada ee hadal hayaan dardartii ay ku soo galeen xulka gobolka Awdal ciyaarii ugu horeeyay iyo sida ay bulshadu oo hadal hayso ay sheegayaan labadii ciyaarood ee ugu horeeyay ay ka wacnaayeen ciyaarahan dambe waxa uu yiri waruntu dadku waa in dhaku garadle waxay ka marakacayaan markasta wixii dhow ay ku arkayaan waxa sababay iyada oo dhaawac uu ka gaaray inamadii dhexda uga ciyaaray sida khabiirka weyn ee muxiyadiin maxamed diriye ama mid taqaan ninka loo yaqaano Fergele iyo libaax yar ee soo baxay oo maanta ku suntan nin aad iyo aad magac dheer ninka macalinka ee dhalinyartu la baxeen anaguna haddaan dadkii waaweynaan macalin ku maroonaynaa macalin Abaadir labada inanba waxay noqdeen inama ka dhaawacma oo dhaawac culus uu ka gaaro midna uu sababay inuu ciyaaraha kaga fadhiisto midna ay hantaa ku noqotay marka waxaa sababay iyadoo inamada la waayay maalinkii labaad maalinka saddexaadna waxaa sababay iyagoo inamadu guul weyn ay tirsanayeen oo ay ahaayeen nimanka qudhaata ee taariikhiyan soo gaadha waa markii koowaad ruux haddaan isku sheegno waxyaabaha xuska mid wax ka mid ah ilaa dowladdii Soomaaliya waa markii koowaad ee gobolka Awdal uu sanaag ka badiyo sanaag waa taariikh waxayna taariikh labaad oo ku suntana inamada waxay waa markii koowaad ee ay laba ay qaataan laba jeer inay badiyaan marka inamada waxay inamada hore kaga duwan yihiin taariikhaha oo qormi doona oo noqon doona wax suntami doona oo qormi doona ayay ahaayeen taa dambe labaadna waxa keenay in la waayo dhalinyarta iyadoo oo gobolku tixgeliyay maadaama guul ay tirsanayeen inamadii aanan ciyaareynin marka waxa ciyaaraya 5 inan oo ay ahayd inay fadhiyaan kuwaas la soo qadimay maalinka wal la sigtay waxaan ogsoonahay haddii gool 3 uu naga dhalin lahaa maanta halka la joog lama joogeyna waa la soo hoyin lahaa marka guusha Ilaahay bayna siiyey dhalinyartii dambana markii dambe waxay ku qanaceen oo Italia kulkay ogaadeen inay walaalihii guusha horeba u keenay ay u tanaasulaan oo ay iyagii markaa ku soo noqdeen marka shalay waa ciyaaray inamada lagu mafalay inay la mid yihiin Barcelona cidii ciyaartii ugu horeysay aragtay way aragtay yacni waxay dardar way dardareen ma oran karno way ciyaareen qoladii la ciyaarayshay dardaraad bay ku gaarsiiyeen marka shalay tiiteedii baa ka dhacday ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray bulshada iyo ciyaartooyada gobolka Awdal joogaa waa niman akadeemi ah mutacallimina khibrad u leh in dheerna ku soo jiray sportiga waxaan salaa anigu maanta waxa sababay gudoonka oo maanta ugu wanaagsan oo nin mutacallim ah walaalkeen Samuure Cabdillaahi cilmi inaga muddo dhammaanteenna inaynu taageerno halka ay maanta joogaana kor looga sii qaaday inamada kubadda ciyaar waxaan leeyahay waxa la idinka baahan yahay inaydan la seexanin oo aydan la dhicin muxuu guusha too gaadheen laakiin waa inaad noqotaan dad dhiirigelin la yimaada kana taxadaraan dib ugu noqotaan suuqyadii iyo balwadaha dhalinyartu ay ku noqdaan waxa la ogaa dhalinyartu markay guul gaadhaan dib bay noqonayeen laakiin maanta waxa kalsooni aan ku qabnaa inamada maanta kubadda ciyaaraya waa nimada akadeemi ah oo macallimiin leh oo professor leh oo ardaydii dhiganaysa jaamacadaha leh hal nin oo ma taqaana kuma jiro runtii nin nolosha ay ku hooseeya oo karna maanta ama balwad buu leeyahay ama waa qof liita marka waxaan leeyahay dhammaan inamada sportiga ciyaaraya 3 qolaba dhalinyar baatiin maanta halka joogtaan meel ka sarreysa ayaad gaari kartaan waxaan leeyahay dadweynahana kubadkeenu wuxuu nooga baahan yahay inaynu taageerno
oon hooyo heelba isla garab taagno oo waxaynu hayno aynaan dib u dhigane aan maanta aynu ku bixino waxaan oran lahaa oo fariin gaaban aan oran lahaa in nimada soo dhaweyn qaran in loo sameeyo la sameeyay nimada maanta kaalmaha quruxda badan la galay een in boorad waaweyn inta la sameeyo lagu taago dhuka caamka ah ee saxaafadana waxaan lahay sidaad awalba aad uga qayb qaadanayseen kubcinta iyo wax ka sheega iyo buunboorinta dhalinyarta wax la sheego waa xaq mudan cidda wax la timaada in la garab galo idagana waxaan leenahay walaalayaal halka kaga haya rayo aad baan u salaamayaa maamulkeega iyo umataqaana dhalinyarta wanaagsan ee qurux badan leh ee la shaqeynaysa dhalinyarta aad baan rayana u salaamayaa intii magacayga garanaysay inta walaalaha ee maqan ee qurba joog ah iyo inta qulqul joogana waxaan leeyahay aad baad ugu helisan ubadkiinii xukuumaddana waxaan leeyahay aad baad maanta aad shaqaranimo ah oo milgale oo sharaf leh oo taariikha aad koobkii aad kobashii aad u qabateen inta idii hadheen allah idin kamilo waa cabdiraxmaan jaamacaye telefishinka madaxa bannaan ee rayo tv magaalada boorama